waa dareenka dumar habeenimada xalay ee ka soo baxay magaalada Mombasa oo ka qayb galaya calama saarka maanta madaxweynaha cusub ee Kenya Dr. William Samoei Ruto iyo ku xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo ka dhacaya garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi. Iyagoo ka hor intaysan ka soo bixin magaalada Mombasa, la hadlay warbaahinta Star ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda, waxaana ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan madaxweynaha cusub Dr. William Samoei Ruto. Maanta farxad aad u weyn aan maqlaynaa hadaareer Mombasa aan nahay maamayaanka kulli inta joogan, waa gabdhihii iyo maamayoyinkii uu u dadaalayeen Ruto inuu kuura helo Mombasa kulligeeda kuuraheeda, waa maamooyinkana arkaysid in aan u dadaalnay maanta aan fursad waxaan ku helnay in aan asaga markii oo la soo la dhaarinayo inaan la joogno Sonko dadaalkiisa isagana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo maanta baawurna siiyey in aan ku soo aragno Ruto meesha lagu dhaarinayo. Waxaana jeclaan lahayn inuu Ruto uu gacantana qabto haddaa maamooyinka Mombasa aan nahay. Waxaan rabaa in uu aad iyo aad unoo qarab qabto oo becsharada iyo wax walba uu unoo furo. Jina naitwa Mildred Odinga, mimi ni presidential coordinator team Sonko na Mombasa County, na nafanya kazi na Mheshimiwa Ruto katika ofisi ya UDA. Leo ni furaha kubwa sana kwa kina mama kuenda kusherekea na Mheshimiwa Ruto. Haijawahi tokea kwa sababu kina mama wao wanabanwa sana na hawa viongozi wetu wa kiume. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, yeye ndiye mwenye hii timu na yeye ndiye amewasimamia kuanzia chakula mpaka gari mpaka watakaporejea nyumbani. Sisi kama watu wa Mombasa, Waswahili wana msemo wao, tuliamua kukisaliti kidole na jiwe, kwa hivyo liwalo limekuwa. Na sisi kama watu wa Mombasa tumeamua safari, tukasema punda hafi na mzigo utafika. Ndio maana Mheshimiwa Ruto tumehakikisha kwamba yuko ndani ya State House. Kwa hivyo hii vuguvugu limwendee Mheshimiwa Ruto. Sisi kama mijike ya Mombasa tunataka Mheshimiwa Honorable Dr. Ruto atutambue, ajue umuhimu wetu sisi kama majike ya Mombasa, vuguvugu ambalo limetupata ndani ya siasa hizi. Sawa leo kuwa rais mtetezi wa wanyonge, leo Ruto ndiye rais. Indhaha dadka Kenyaanka ee dadka ku nool gobolka Geeska Afrika iyo caalamka ayaa waxa ay ku soo jeedaan saaka garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi, iyadoona munaasabada caleema saarka madaxweynaha cusub ee Kenya Dr. William Samoei Ruto lagu martiqaaday ku dhawaad 60,000 oo qof oo Kenyaana, oo ay ka mid yihiin 2,500 oo qof oo si heer sare ah loo martiqaaday, oo ay ka mid yihiin 17 madaxweyne, 8 ra'iisul wasaare, madaxweyne ku xigeenayaal, wasiirro arrimaha dibadeed iyo safaarada caalamka ee magaalada Nairobi. Waa qayb ka mid ah dumarkan magaalada Mombasa ka safraya si ay uga qayb galaan xafladda caleema saarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto, iyadoona ay macna gaar ah ugu fadhido dumarkan oo sheegay in noloshooda ay ka rajaynayaan inuu wax badan ka bedeli doono marka uu si rasmi ah dhaartiisa u dhacdo madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.